taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Biixi oo la hadlayay ciidamada ku sugan jiida hore ee dagaalka gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidamada ay wadi doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga deegaanada maamulada Galmudug iyo Puntland. Dhinaca kale, taliyaha ayaa u mahadceliyay culimada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug deegaankiisa Xarar Dheere. Taliyaha ayaa sheegay inay xoojinayaan howlgallada ay ka wadaan deegaanada gobolka Mudug oo hadda ciidamada ku sugan. Imaatankiinu aad noo timaadeen maanta waxay nooga dhigan tahay Soomaaliya oo la xoreeyey, noogama dhigna Mudug iyo Galmudug, Soomaaliya oo la xoreeyey nooga dhigan sida xaqiiqada. Sababta waxa weeye dagaaladii lagula dagaalamayay gumaysiga waxaa horseed u ahaa culimada, ahaa Cabdilla Xasan culimu ahaa, Sheikh buu ahaa, Sheikh Xasan Barsame, Sheikh Hebelow, Sheikh Hebelow Hebel ma kale, Sheikh Cali Samantar, dhammaan culimadii waddanka oo dhan oo la dagaalantay culimay ahaayeen. Sababtoo ah mar walba dalka iyo dadka waxaa indhawo ahaa culimada, iyagaa hagahayay oo caqli u ahaa oo diinta u ah u horseedahayay. Hadda dagaalka lagula dagaalama gaal culimu ka bilowday, Nabi Maxamed buu ka bilowday sal allahu calayhi wasalam, iyo culimu ka bilowday. Waxaan rabnaa dagaalka maanta sidaa ugu timaadeen, waan idinkugu mahadcelinaynaa welina dagaalkii waxaan rabnaa inuu maanta kow noqdo. Dhimankii waa soo xusan yihiin ma dhiman, waxaan rabnaa inay dhintaan, hadda waa soo xusan yihiin. In la dhintaana waxay ku imaanaysaa inaan sidaan anagu u diyaar garowno oo aanu u go'aansano dagaalka inaan galno. Waxaan weliba ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo deegaankan Galmudug culimadii dhuusama reeb joogto, raggaanu ay nagala joogaan, mujaahidiinta iyo raggaanu ay nagala joogaan, yaa shabaab waxay u geysteen waan ogtihiin. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Warbaahinta City.